madasha badbaada qaran oo dhismaheedu uu socday ku dhawaad 2 toddobaad ayaa maanta Khamiiseed looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Madashan waxay ka kooban tahay golaha siyaasadda Soomaaliland, midowga musharaxiinta, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland. Sida lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay, ujeeddada madasha badbaada qaran waxay ka kooban tahay 3 qodob oo kala ah: in dalku ay ka dhacdo doorasho wada ogol ah, badbaadinta qarannimada, midnimada wadajirka, horumar laga gaaro nabadda iyo geeddi-socodka dhismaha dowladnimada dalka, ilaalinta xasiloonida siyaasadeed iyo amniga dalka guud ahaan iyo amniga qabsoomidda doorashooyinka. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdillaahi Dane, isla markaana qayb ka ah madasha badbaadada qaran, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay geeddi-socodkii dalka, gaar ahaana qorshihii qor isu dhiibka Soomaaliya oo 4 sanaba mar dalka ka dhaca. Dowladda maanta joogsa waxay ku fashilantay geeddigii la waday qor isku dhiibka, inay markii meesheeda ay soo gaartay qofkii ku xigay inay u dhiibto ku fashilantay. Waxa ay u beddeshay inaan cid ka horreysa jirin, cid ka dambeysaana aysan jirin. Runtiina waa wax khatar ah oo u baahan in dadka Soomaaliyeed si feejigan ay indhaha ugu hayaan. Madasha tani waxay u taagnaan doontaa, haddii la haydmo, masiirkaas Soomaaliyeed oo khaldamay in la toosiyo. Cidna duulaanku ma aha, cidna si gaar ah garab uguma aha. Waxay badbaado u tahay, waa badbaado qaran, waa badbaado Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhankiisa sheegay in 11 cisho uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho aysan wax xiriir la soo sameynin madaxda dowladda Soomaaliya. Dareenada qaar hadday jirto qolo gooni cidda wax shidaneysa waa kuwa hadda dikaale guddi farsamo caawa 12 habeeniya intaan magaalada Muqdisho joogo. Ma joogtaa, ma timid nimanka mas-uuliyadda hadda sheeganaya guddiyaha shirayana, xataa su-aal la isma weydiin. Inaan joogiyo anaan isu joogo. Waxaa laga hadlayna waxaa leeyahay wasiiraha loo yeelo shirha galeen waxay isweydiiyeen. Waa nasiib darro. Aan ka wada fakarno waddankaani waxaa la yidhi qofku waxa uu ku bukoodo laguma daweeyo. Qof hadduu caano dhalaan ku bukoodo suusaca, caanaha suusaca wax walba hadday uyihin lagama yaabo inuu dawo u noqoto. Dadkaani qoorqabasho dawo uma aha. Waxaa dawo u ah wadatashi, is-ogol, is-orfariisi, xal la gaaro wixii dan Soomaaliyeed loo arka loo sameeyo. Xubnaha ku bahoobay madasha badbaado qaran oo ay ka mid yihiin golaha siyaasadda Soomaaliland, midowga musharaxiinta, iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland ayaa waxa ay isku aragti ka yihiin qabsoomidda doorasho wada ogol ah dalka ka qabsoonta, waxaana golahan loo sameeyey sidii ay u soo saari lahaayeen mowqif mideysan oo kaga aadan qabsoomidda doorashada Soomaaliya. Walow way soconayaan dadaalo la isugu soo dhaweynayo madaxda dowlad goboleedyada iyo federaalka si shirka doorashada looga hadlayo kaga qabsooma magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Libambolo, Mustaqbal Media, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.